مناسبات ده فرقة أوروسيا صديت كأساس أو قدوم يكي هاي عيدرو سادن قروف أيامان تاو حلقو قبتي هوتيل مانسور إي مغالا ده هرقيسا وحانا كسو غيب غالي مسوليين كالدوان مدح دقاميد دالي يارو مدن يومر شرف كالدوان ده فرقة مناسبات ده نو حمد شهد لكي تيدي إسلام مركاسي نسو دوية أوروسيا صديت كاني مسوليين تي كالدوانا يومر شرف تي كسو غيب غشي مناسبات ده وحان ما تاويمي inaan hambalyeeyo ururka aasaas iyo inaan maxaa jiraa ay bogaadiyo hamiga iyo isqimaadkooda iyo dadaalka ay sameeyeen ilaa ay halka soo gaarsiiyeen oo hormoodka ay ay darus waxaan u imiday inaan fariinta kale gaarsiiyo ah warweyn isu wada tashani weynaan isu imani ururka waa in golihiisa la shaqeeya oo golal la doortay oo loo leeyahay oo dhalinyaradu doortay haddii la helo dhalinyaro isku xidhan wadan walida uu ku nabad karaa wali wax badan bay dhalinyaradu ku gudbin kartaa haddii kale dhalinyaro dambe dib loo maqli maayo muddo dheer inaasi ku soo qabataa la heli maayo waxa aynu maanta aynu wax ka dhacsanayna ama wax la qaybsanayna waa laba jiil laba jiil oo kale ah jiilkii isticmaalkii ingiriisku uu ka tegay iyo jiilkii siyaad bare soo saaray ee ardaydii siyaad bare ahaa ayaa horta dusheeda isku haysta waxaan u baahanahay qorshaha maanta inaan wax ka bedelo dhalinyaro idinka boqolkiiba toddobaatana xisbi ururkaad leedihiin maanta waa ururkaasi aasaas weyn haddii aabbeen la isku sheegay kaasaa maanta aynu leenahay kaas ayaynu insha allahu soo saaranaynaa aydinusaadan garwaf run ahaantii waa nin dhalinyaraa waan inaad mooday nagu soo baxay dhalinyarada jamhuuriyadda somaliland inuu hormuud u noqdo waa nin moraal haya waa nin ay ka go-an tahay run ahaantii inuu meel gaadho waxaana nagu ballan qaaday inuu isgarab taagno intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha urur siyaasadeedka aasaas caydaruus aadan garwaf waxaana uu yidhi waxaan halkan maanta kala hadlayaa dhammaanba haweenka jamhuuriyadda somaliland fariin baanan u dirayaa fariintaan u dirayaa waxa weeyaan waa 10 sannadood oo soo socda maanta albaabka laga furay ciddii waddanka hoggaankeeda ka qayb qaadan lahay albaabkaasi nasiib waxa u yeeshay ciddii ilaahay ku casuumo isbeddel ma dhaco ilaa loo bareedho aasaas wuxuu taagan yahay inuu laba su-aalood ka jawaabo sidaynu u wada noolaanaynaa innagu haddaynu reer soomaaliland nahay sidayse adduunku inoola noolaanayaa war markii la doonayo isbeddel in la sameeyo ama waddada khaldan buu raacaa oo waxaa sabab u noqotaa dad buu gacantooda u galaa aan ahayn kuu isbeddelkaa horseeday ama wuu badhaadhaa oo waa lagu liibaanaa oo wuxuu noqdaa mid dadka iyo dalka horumaru keenoo gacantii wanaagsanayd buu ku dhacaa haddaynu doonayno inaynu ka qayb qaadano doorashooyinka soo socda waar waxba la isma siinayo waa bee wey dhalinyarta reer soomaaliland waan la hadlayaa waanu sheegayaa waxaan leeyahay wax la ysa siiyaa ma jirto waa wixii la kasbado kasbasha waxay ku timaadaa tacab iyo dadaal maxaynu doonaynaa inagu inaynu saama ama muunad u noqonno war waxaynu doonaynaa aasaas diyaar u yahay musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka inaynu bannaankaa dhigno codkeenna iyo cududeennana ku dhisno waa maxamed andar m m t v hargeysa